guddigan waa guddi qubra ah oo magacaabay madaxweynaha bisha 7-deedii lagu talagalay in soo baaraan dhibaatooyinka iyo cabashooyinka soo sheegteen dadweynaha Soomaaliyeed ee dhinaca garsoorka iyo xabsiga. Guddiga waa guddi waay arag ah oo in muddo ka shaqeynayay garsoorka dalka. Marka ujeedadu waxay tahay in dhibaatooyinka dalkan ka jira ee dhinaca sharciga in la hagaajiyo. Marka dal ma dhismi karo haddiina dhisnayn unugga cadaaladda. Marka halkan waxaan ka helaynaa xog runtii aan uga faa'iidaysan karno maaragtay habkii loo hagaajin lahaa nidaamka sharciga.